gaari nooca aan dhammeedlaha ah oo sida dadka deegaanka ay u sheegeen shabeelle soo fariin goostay ayaa burbur lixaad leh u geystay qaybo ka mid ah dhisme ku yaala waddada buundo koowaad degmada waaberi ee gobolka banaadir. Dadka deegaanka ayaa shabeelle u sheegay in shilkaasi uu sababay dhaawaca laba ruux oo mid ka mid ay ahayd haweeney shaax ku iibinaysay meherad ku tiilay meesha ay wax ka dhaceen, halka midka kale uu ahaa wadaha gaariga aan dhammeedlaha. Waxaa guud ahaan meesha ku burburay goobo ganacsi oo halkaasi ku yiilay, sidaa shabeelle u sheegay mid ka mid a dadkii goobjoogka ka ahaa goobta uu shilku ka dhacay. Maanta waxaa khasaare ka dhacay degmada waaberi, gaar ahaan buundo koowaad. Waxaa u jeedin shil inuu meeshan ka dhacay. Shilkani baabuurku uu iska soo fariin goostay, baabuuradan gaadiidkan oo dekedda ka soo baxo badanaa fariinna ma lahan, bulshadana khatar ay ku yihiin. Inkastoo dowladda ay dhahday habeenka ha socdaan, laakiin maanta markay ahayd adina sac ka hor markay ahayd ayaa gaarigan soo fariin goostay. Maamo meeshan oo shaah ku gaddo ayaa dhaawac ka soo gaaray. Ilaahay ha caafiyey, istaalkana hadda gurmad loo geeyey, iyo ninkii gaariga waday. Wax kaloo khasaare ka dhacay ma jirto. Waa ujeedin burburka soo gaaray meesha, waa ujeedin hadda waxaa ku sugan goobta dowladda, yaa ku sugan ciidamada dowladda. Wixii dhaawacna waa la qaaday. Weli dadkii gaarigii milkiilayaasha iska lahaa ma aysan imaanin, wax warbixin lagama hayo. Intaas ayay saas wax u dhaceen. Wallaahi khasaaraha ka dhashtay gurigii oo burburay iyo haweenkii meesha maamay oo xaafadda laga garanayo ayaa sheekh ku gadin jirtay. Sheekhigii iyada xilligii maqaayadda la fadhiisanayay ayay ku soo beegmatay. Iyada hadda dhaawac waaye, istaalkii jirtaa. Kolley xaaladeeda siday noqon doonta ilaaha og, iyo darawalkii ayaa wax ku gaareen. Wallaahi kolley darawaliinta wax uguma baaqaayo. Waddanka dowlad ayaa ka jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa gawaarida waaweyn waa inay habeenkii ay shaqeeyaan, wixii ka dambeeyay lixdii saac habeennimo, waayo magaalada lix saac habeenkii haddii la gaaro waa faariq. Wax markaas oo dad bulsho badanaa socoto ma jiro, meelaha meheradaha way xiran yihiin. Markaas dedekadda ka soo baxaan bisniskii ama meeshii meheraddii way geyn karaan, laakiin haddii lix saac duhurnimo gaari xamuul wado, dalcadda antaaga uu karo gadaalgadaalna u soo laabta halis waya. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in falalkan soo laabta inay wax ka qabtaan, gawaarida waaweynkana habeenkiina ay shaqeeyaan habeenkii wixii lix saac ka dambeeyo, maadaama bulshadii aanaan Soomaaliyeed. Shilkan gaari ayaa waxa uu ka mid yahay shilal mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.